مدنياش غلاه شعب كي برلمان كي فدرال كي سوماليا او كلن كودي مانتا وغاها اللي حالة دي امنيجي دالكي غارهان عاسي مدى رئيس الوزراء حكومة دا فدرال كي سوماليا مدن حسن على غيري يوفدي وغامين يو يكسوان دالك مريكنك وكلن لقاتي قار كمي دا هاي اداها بحيا دي قاها بانجيجا دونك اي هاي ادا العقد دونك رئيس الوزراء كوحغانك احنا كسيمه رئيس الوزراء حكومية دا او قدومية كلن كا اما الشركة توبتا ارمها بولشدا كاسو لوغو هادلا ديسمها حرومها قران اي قرمت كدك دقا اي تليه سردوان كي ادالك السودان او اسعاسي لي حل ادالك اسي اي كد عيان تلابوين اسبدل سياسة ديدا ابي ونكسن داوضي المركلة كسو دواد وركيني مدنياشا غلاها برلمانكا وغلاها شعبك برلمانكا فدرالك سوماليا او كلان مانت مقدشا اي كويشين وغاهد لي حالة دا امنيجا اي دالك غارهان عاسمد وربحنتا وحسو جديني وريهن غلاها شعبك كوغران إبراهيم قود ليساق kulanka guud ee xilibanada golaha shacabka ee maanta oo socday ku dhawaad 6 saacadood ayaa xilibanadu waxay aad uga doodeen amniga qaranka oo ahaa ajendaha kulanka maanta maadaama kulankii maanta kii ka horeeyay lagu balansanaa ka doodista amniga qaranka oo u baaqday xilibanada oo ku kala aragti duwanaaday inuu kulanka uu noqdo mid albaabada u xiran iyo in laga dhigo mid warbaahintu ay goob joog ahaan karto kulanka maanta oo ay warbaahinta ku sugnayd waxa uu horeen lagu dhaariyay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo dhawaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre waxaan ku daaranayaa magaca Ilaahay inaad xilkay u gudbi sidaacada inaad xilkay u gudbi sidaacada ay ku jirto dalka dalka dadka iyo diinta oo ay ku jirto dalka dalka diinta iyo dalka intaasi kadib waxaa la gudagalay ajendaha kulanka ee maanta oo ahaa ka doodista amniga qaranka waxaan xilibanada ay aad ugu kala aragti duwanaayeen qaabka sugidda amaanka guud ee dalka loo wajihi karo iyo cidda ay tahay in lagala xisaabtamo qofka muqdisho jooga ee shicibka ay waa rafaadsan yahay ka bajaaj saaran ka gaari wata iyo ka meherad u furan tahayba waa rafaadsan yahay wuxuu dhibana u yahay waa amniga amnigu dhibay qofka soomaaliyeed kolka dood weyn u galay waanaynu ku jiraa waanaynu gali doonaa dooddu maxay macna sameynaysaa haddeenu hadallo xaraaqeyna iyo kuleelkeena xaq ku dhameysano amniguna sidii yahay waxa ka fiican inaan la isku nicin inaan qofka qof xaqan uga daba jawaabin ayaa fiican ba jalada riyaan abniga aad u basax doonin waxa halka gaarsiyo maanta barnaamijka dib ugu soo celiyay gudigii barnaamijka ee abniga ayaa shaqadoodii gabay maxaa dhacay waxa dhici lahayd in xaaladaha hadda socda xoogaa ee aad u kacay inuu yara damo waxaana anaga inaan ka wada hadalno maxaa xun maxaan xumeen cadaaladda rasaarada laakiin saar rabaa u sheega afkayga qoyan hada ma yeesay ma taxone baro baan kaado qosay halka wasal xalba ku jiraan barra jooga hadaan ka sheegi karo maanta waxaan aqaan aniga aan ogahay adigu ma sheegay kuma dhageysana mid kale wuu dhaara faa'iido ma keenin xamar kaliya dhibaatada kama taagna waxay ka taagan tahay dalka Soomaaliya oo dhan waa la ognahay oori ayaa iyadii ubadkeeda lagu dilayaa dawladaha dawlad goboleedyada qaarkood xaasas baa lagu dilayaa oo odayaashoodu ku dilayaan 6 jir ilaa 12 jir lagu kufsanayaa laguna dilayaa 7 jir baa aabihii ku dilaya waxaaba cuntay masiibo dalkan oo dhan ku dhacday waaye aan si wala feejigan ugu fiirin oo yaynaan dihin xamar kaliya waaye wareedaha waxaan idin ka rabnaa siyaasadda amniga istaraatiijiyadda amniga khudda ama qorshaha amni khaasatan caasimada maanta ah ubucda ama saxudunta ama wadnaha dalka siyaasaddaas intii la horkeeno si rasmiya loo falanqeeyo baarlamaanku uu input ku darsado uu fahmo uu kula heshiiyo institutionada ama hay-adaha ay khusayso oo yiraahdo okay tawakkal cala allah maxaad u baahan tahay waxaas ma u baahnahay miisaaniyadeedi ha loo qorsheeyo ha loo sameeyo inaad isla xisaabtanno innaga dhexdeenna laba guddi baa noo joogto waa guddiga amniga iyo guddiga difaaca waxaa kaloo jirta guddiga arrimaha bulshada oo wanaagsan inay ka hadlaan shacabka waxa haysto guddiga xuquuqisaanka
iyo qaar kale oo badan annaga inaan kaabno. Waxaan codsanaynaa marka su'aalihii waxaa la yiri dib ha loo dhigto oo beri ay noo soo socoto haddii alla awooda la ogolaado jawaabo waafiya in la siiyo oo hay-adda fulinta aysan ku soo dhex milmin golaha shacabka oo wasiiro xildhibaana ay weydiinayaan su'aal dalkan amnigiisa iyo mustaqbalkiisa quseeya wasiirka le mikrofoonka inuu inta qaato ka difaaco sax ma ah. Meeshaan waxaa ka baxaa mas-uuliyaddii aanu xil saarnayna la xisaabtanka. Guddoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in golaha maalinta beri oo xadda uu yeelan doono kulan guud islamarkaana kulanka uu noqon doono mid su-aalo lagu weydiinayo wasiirada ammaanka iyo difaaca qaranka iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada qalabka sida. Laakiin waxaa xusid mudan in maalinta beri kulanka golaha shacabka uu noqon doono mid albaabada u xiran oo yurbaahinta bannaanka ka joogi doonto sida uu gabagabada kulanka sheegay guddoomiyaha golaha shacabka. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan oo aad u dhegaysateen laysu dhegaystay oo shirka annaga uu ku socday. Xildhibaan ma jiro oo isqoray oo aanan hadlin, ma jiro xildhibaan Zahra ugu dambaysay. Kulanka annaga waa xiranaynaa berito, waxaa jira kulan berito oo maalin axada berito oo maalin axada waxaa jira kulan su'aalo lagu weydiin doono wasiirada qaabilsan amniga iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida. Kulankaas wuxuu noqonayaa sidii ay u codeeyeen baarlamaanka lixdii bishan, wuxuu noqonaa kulan albaabadu ay u xiran yihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kulanka annaga maanta halkaasuu ku dhammaaday, halkaasuu ku xiranyahay. Asalaamu calaykum. Ibrahim Gulle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee jooga waddanka Mareykanka ayaa la kulmay qaar ka mid ah madaxda hay-adaha deeq bixiyaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda lacagta adduunka. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hoggaaminayay oo maalmahan ku sugnaa magaalada Washington DC ee caalamka Mareykanka ayaa kulan ballaaran la yeeshay mas-uuliyiin ka kala socda dalalka dunida iyo hay-adaha deeqaha bixiya, bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka. Kulanka oo looga hadlayay habsami socodka cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay ayaa waxaa shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa markii uu kulankaas soo idlaaday warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxyaabihii lagu gorfeeyey kulanka. Shirarkan aan nimidoo dhani waxay iskugu soo ururayeen waxa weeye kan iminka ka soo baxnay oo kala yidhaahdo round table-ka Soomaaliya loogu talagalay oo ay ka soo qayb galeen dad aan xad lahayn, yacni sidii aan inagu filaynay ka sii fiicnaaday oo roomkii meesha aan ku jiray buuxsantay oo cid waliba daneynaysa inay ka hadlaan oo ka wada hadleen. Waxay isugu yimi cid alla ciddii waxay nagu lahayd deymihii aan ka hadli jiray aan ka hadli jiray nagu lahayd baa isugu yimi, ama wadanada ha noqdaan wadanada Paris Club la yidhaahdo, ama kuwa carabta nan Paris Club la yidhaahdo, ama IFIska kuwa la yidhaahdo ee baananka ah, giddigood halkan way isugu yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha ayay khudbadiisii dhegeysteen, iyaguna khudbadoodu bay akhriyeen. Macnaheeduna yahay halkay Soomaaliya taagan tahay iyo waxay iyagu u malaynayaan, waxay iyagu u malaynayaan meesha aan taaganahay. Annagu waxbaan isku malaynayna, iyagu maxay u malaynayaan, iyagu waxay u malaynayaan inaan shaqo wanaagsan soo qabanay. Giddigoodna waxay isku raaceen in Soomaaliya deynta cafinteeda la galo, la gudagalo oo la iskaga yimaado, oo Soomaaliya wixii looga baahnaa ee aan ku heshiinay sanadkiina dhaafay bishii saddexaad, maanta waa bishii afraad oo aan ku heshiinay inay Soomaaliya ka soo baxday, ayaa la iska daba hadlay oo la iska daba qaatay oo la isku raacay. Sidaa daraaddeed in support ama caawimo Soomaaliya loo fidiyo sidii deynta looga cafin lahaana taladeeda la galo ayaa halkan kusoo gabagabowday. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka soo baxday shuruudihii ugu adkaa ee lagu xiray in loo ogolaado
إن أي لحاجة تضرر كديمها كله فلسوحة أو هري أو كلية القيب أو لقدون أيه إن أي سوق بجبيسو زيركا وزارة قرشين تيجي مالقشكا مدن جمال محمد حسن وكم ده هو في تقرير وزارها يا وقور هم رجعوا إلى دورهن كقمان إن هوش عن يقولك سؤال طب حيال هو وين أنا لكره هذا النهار وحوي لحد بلا سعات إنسان حكومة هوش كسعته من دبل وغن غن إن الدجالن كسبوا لنا هذا استراتيجية دولة كلاهان لهيد يقشى قرن كسجالات ويسكجرة ودمستيرن ودمستيرو سنة كان هيو إن دت كوسان وكلا ودم ديمها نقول سال لور قريه الله شو حالة دمك سمرسه بنك قدون كي هذا العك قدون ك شركة دم ب سوي ما دت كحكومة بورد ك شركة هالكامر كجوان كل وقت جوان قادة شديد بسودواتي وأن قادة شدة سنوحي نفرسة الباب فربضان ودمه ده غركسان انجريسكي مرايكنكي فرانسيسكي ودمه ده وينه ودين العقاها نقولها كله ده كهلا ماشي رهدين وأن قاسان قادان دون هدي الله إدمه وأن كامركة لقاتو مركة وحن نفر ما يحريركي معان معامل هنا دونك إيه هيدا هنووين بنكة دونك إيه هيدا العقدة دونك ومركة نقول لها الصومالي ودن لوسية مركة وحلي رهدو كريدت كذي دبلو هجاتي أما دين عفيس كل دين لو أقولان كار هذا واحد من واحد ضمه وفي كريدت لو سرها يا سيدو كلو كل ما جار جار الله يا شيء قاركم إذا مسؤولين كسر هذا الدرك عصام على صاحب كله سيدا ذلك النوروي أو كل أو لا كل ما يصير كأريمها هرمانتا إنجليز كي سويدن كل ما هو حامد كوبن أيه واحد لوجها والله لي وحيابها عصام على كعب كران لكن كله كريدت لو سرها أيه كل ما يقول كسر هذا لي واحد ولا قاعد مسؤولين تهايد هرمانتا أو قبرتن إنجليز ك ديف لوي قان ديفيد ومشاريع بدن كوده طيبك من عصام عليها shirki uu ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi hoggaaminaya waxa lagu muujiyay in ay dadaal la timid dawladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay maxamed abdullahi farmaajo abdahakeen abdi ismaaciil warbaahinta qaranka washington mareekanka agaak madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka hadlay dhacdadii maanta lagu dilay wii dhalinyaraha oo darawal ka aha mooto bajaaj dhinaca kale madaxweynaha waxa uu tacsiyeeyay qoyskii iyo qaraabadii uu ka tirsanaa ama uu ka baxay wiilkaasi dhalinyarada sidoo kalena waxa uu sheegay in dawladda ay bixin doonto jawaab degdeg ah Paul Haristo labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteenu ku baxay oo ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda ilaaha nolo ilaaliye waxa uu tacsiyeenayaa ehelodii iyo ayloodii iyo faamilkoodii yaa tacsiinaya ilaahay iyagana jannadii si naxariistiisi ilaahay siiyo laakin halmid il xaqiijiyaa loo baahan yahay wax ka soo dhaca dowlad baa leedahay dowlad yaa doorteen anagu muxuu baan ku nimid anagu rabitaankiina ku nimid doorashaan ku nimid dalku waa dimuqraadiyad qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga gacanta ku qaata ma aha ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo uu horseedo ma aha in cadawga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiyo ma aha annagu hal cadaw aan leenahay oo maal walba shacabkeena laaya oo aan cidna u abiyeelin يا شباب ألو ناس إلى كسر نحن تان دف في في عن ضيرة أو أي هنتيدي دف كي ببريان أو مجا حما إلى سيان أو إن نجد بيجان أي كد بيجان أسكرت سومالية إيدك قلب كسيه سومالية دف كل إنك وضد بيجان أو أي أموران حسيلو الدرو أي قرب أول قدان أرجع حسنا madaxweyne farmaajo ayaa hadalkaan ka jeediyay kadib markii galabta uu kormeer ku tagay xarunta degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir khudbadda ama hadalka madaxweynaha oo dhameystirana barnaamijka soo socda iraad raac ayaad uga bogan doontaan wagaag ra'iisul wasaare ku xigeenka jamhuuriyadda ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu gudoomiyay shirka tubta arrimaha bulshada oo looga hadlay dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdeg ah wasiirka xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan
ayaa ka warbixiyay ahmiyadda shirka uu lahaa iyo waxyaabaha sida gaarka diiradda lagu saaray. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka oo soo bandhigtay xaruntii gurmadka degdega ahayd, qaabkii loo dhisi lahaa iyo deegaankii laga dhisi lahaa iyo dhulkii laga dhisi lahaa, wasaaraddu waxay qabatay shaqo aad u fara badan. Waxay soo bandhigtay maanta presentation aad iyo aad u qurux badan. Waxay soo bandhigtay ilaa 5 xarumood ilaa 6 xarumood oo ah xarumihii qaranku uu lahaa. Ra-iisul wasaaraha iyo tiimkii meesha fadhiya laga qeyr hasiiyo, waxaa la isku afgartay in hawshaas asbuuca dambe lagu soo daro golaha la keeno xarun, la isku afgartay kadibna xaruntaas sida ugu dhaqsaha badan la dhiso. Waxaa kaloo maanta lagu soo bandhigay wasaaradda warfaafinta ayaa waxay keentay sharcigii dhaqangelinta iyo daxiiska oo meesha looga wada hadlay, sharcigaas muddaa laga wada hadlayay. Waxaa kaloo wasaaraddu keentay sharcigii filimada iyo koobi raydka. Sidaa awgeed shirkaas waxaa shir aada muhiima. Dhinaca kale, duqa magaalada caasimada ee Muqdisho iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay dibad baxayaal careysan kala hadleen sidii xaaladda loo dejin lahaa. xaalad ka dhalatay fal dil ah oo lagula kacay wiil darawal mooto bajaajka ahaa iyo sidoo kale qofkii la socday. warbixintan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Nuur Saciid Tahliil. qaybo badan oo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo ay sameynayeen kumanaan ka mid ah dhalinyarada kaxaysa mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta, kuwaasi oo ka cabanayay tacadiyo kala duwan oo ay la kulmaan inta ay ku guda jiraan howl maalmeedkooda magaalada, iyadoo dibadbaxani uu ka dhashay kadib markii dil loo geystay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka bajaajta iyo rakaab saarnaa mootadaasi. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriisu wuxuuna si kulan u cambaareeyey falkii maanta dhacay, isagoo sheegay in marnaba aan la aqbali doonin xadgudub loo geysto muwaadiniinta caasimada ku dhaqan. tii marka hore waxay kaga mahadcelinaynaa shucuurtiinna iyo sidaa usoo bandhigaysaan, sidaa noogu muujinaysaan falkii dhacay inuu yahay fal aan la aqbali karin, isla markaana dhammaanteen ka wada gubanay labada marxuunna u tacsiyeyno falka ciddii geysatayna aan ka daba tagno. taliyaha booliisku waa caddeeyey, sarkaalkii meesha mas-uulka ahaana wuu xiray taliyaha, wuxuu haray waxay tahay in oo la dabagalo amarkaas la fuliyo si aan qof shacab annaga nooga dhiman waay waxa la rabo. dhalinyaro magaalada magaaladiinni waay, dalkan dalkiinni waay, dalkan wuxuu ku hagaagi karaa annagoo midnimo iyo wadajir uga wada shaqayno sidii aan sharafkii karaamada iyo caasimadeen usoo wada ceshan lahayd. waxaa idin karbanaa marka haddana caasimadan iyo dalkan yaa iska leh? dadka farakutiriskooda kusoo dhuumanaya ee taayir gubayo ee ka dhigaya magaaladii magaalo oo qarax iyo buuq ka socdo, waxaa la rabaa in falka la geystayna wax laga qabto, dowladdiina la xisaabtantaan, annagana diyaara idiinna. laakiin in wixii amniga oo darada ka qayb qaadanaya dadkeedii kusoo dhex dhuumanaya taayiro gubayo oo dhagaxaha ku tuurayo, ganacsigii ummadda Soomaaliyeed dhagaxaha ku tuurayo, aan meel ugu soo wada jeesano. annaga waxaan rabnaa dalkan dalkiinni waay, dalkiinni haddaada idinka u istaagay yaa u istaagaa? marka aadaa idinkaga mahadcelinaynaa sida aad u soo istaagteen, sida aad u rabtaa inaad u qabataan falkii dhacay in laga daba tago sooma rabno, mise wax kalaa rabnaa? taasna taliyahana waa idiin ballanqaaday, annagana waa idiin ballanqaadaynaa. hadda maanta waxay taagan tahay qoyskii marxuumkii naga geeriyooday aan u wada naxno, qoyskaas aan u damqanno, aan u ducayno, aan ayagii muxuu ahaa aan wax u qabanno. taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed oo dibadbaxyaasha dhankiisa la kulmay ayaa tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horkeeni doono gacan ku dhiglihii dilka geystay. ciidanka booliiska idin taagan wax idinka idin shaqeeya, amnigiina isuga sama, amnigeena nolosheenio dhan hadday wax dhacaan waa laga daba tagaya. ninkii sarkaalka madaxda ka waa xiran yahay, kan kaletana waa keenaynaa ehelkii uu ka dhintayna sabar imaan allah ka siiyo, idinka oo dhinna sabar imaan allah idinka siiyo saaxiibkeen. laakiin wixii xaq iyo wuxuudina meel baanu saaraynaa, waxay noo soo haray amniga inagoo dhan baa ku nool, soo runtii ma amniga waa amnigeenu ku nool nahay, waa amniga hooyada ku nooshahay, waa amniga aabihii ku nool yahay, walaalidiinay ku nool yihiin, amniga innagaa iskale migu raacsantiin yaa iskale amniga, amniga innagaa iskale. Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
ciidamada sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay u fariisatay markale dhageysiga dacwada eedaysanay loo heesto kamid noqoshada al-shabaab oo Racfaan hore uga soo qaatay maxkamadaha ciidamada ee Puntland. Wariyaha Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa warbixinta noo soo jeedinaya. Eedaysanaha aad waa loo jeediyay jawaab una siiyay abukaatiyaashii way hadleen xilalaanta way hadashay marka codsi ka imaaday xilalaanta xaqeeda ayaan dib ugu dhignay iyadoo laga sugaayo inay horkeento marqaatiyaashii kiiska in maxkamadda ay horkeento aan ku sugeynay toddobaad kadib mar kale ayaa la isugu soo noqday eed ka dhan ahaa eedaysanaha Cabdirasaaq Xuseen Tahliil in calool gelay maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayuu ka soo galay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida markii ugu dambeysay xafiiska xeelanaanta ciidamada qalabka sida ayaa laga dalbaday inay soo dhameystiraan cadeymaha dambi muujin ee ku xusan eedaysanaha kiiskiisa waa kan gaashaan la dhahay Axmed Jiilo Xasan ku xigeenka xeelalaaliyaha ciidamada qalabka sida in maxkamadda aan horkeeno mar kale si ay maxkamaddu u qiimeyso cadeyntaas iyo habraaci loo maray inuu sax ahaa iyo kale iyo xukunka la soo saaray intaba habraacooda inuu sax yahay taasoo marka xukunka ka dhigaysa mid sax ah iyo mid aan saxayn intaba ka dhigi karta haddii habraacu qaldan yahana waa khalad oo xukunkaasi sax mi maayo haddii habraacu sax yahay habraaca la raacana oo sharcigii loo raacay uu sax ahaana xukunka wuxuu noqonayaa mid sax ah waa meesha ugu weyn nambarka labaad waxa waaye culayska cadaynta ee aan rabno inaan soo bandhigno waa procedurekii ay mareen maxkamadii hore ayaan maraynaa waddadaas ayaa la maraa ma jirto cadayn cusub oo hadda la soo kordhinayo ma jirto dhinaca kale qareennada u doodayay eedaysanaha ayaa ku andacooday inaan cadayn ahaan loo qaadan karin xukunno hore ay u gaareen maxkamadaha ciidamada Puntland kuwaasoo uu sheegay xeerlaaliye Jiilo in maxkamadda ay weydiisanayaan in lagu daro qodobada ay u cuskanayaan eedaysanaha maxkamadda hortaagan waa kan abukaata Cabdiqaadir Maxamed Muuse oo arrimahaasi ku doodaya xukunadii hore ayaan waxaan u haysanaa cadeyn ahaan aan u haysanaa duu ka dhiganay xukunadii hore annagana waa haysanaa mowkilkay waaba lagu sii daayay cadeyn ma noo noqonayso marka dhinac kale ma u noqonayso cadeyn ah waaba la sii daayayba warqadii lagu sii daayay maxkamaddu waa haystaa galdacbiyadka ay ku jirtaa inta asaga uu leeyahay tiir la xukumay uu haystaa asaga tiir lagu sii daayay oo asaga la yiri bariya tahay maxaa uu xerafiska ilaad muxuu soo qaadan waayey waxay sidoo kale qabaan in xitaa haddii ay u yeesho maxkamadda in la keeno kuwa ku xusan eeda aan loo tiiri karin xukunka maxkamadda maadaama ay yihiin cadowga eedaysanaha sida uu ku doodayay abukaate Yuusuf Axmed Macuud waxa uu leeyahay kitaabka leh albayaan juska 13aad صفحه 6204 waxay leedahay لا تقبل شهاده عدو لعدو لا تقبل شهاده حديثك صادق لا تقبل لا اقبل شهاده العدو لعدو حتى كون هذو مرقات او كان لا اقبل ما او كو كسور جيد ايي كو عوده او دحاي غلو او غلى او تغا واي كو سو قور انت كو قور لا اقبل ما حتى صادرتت حلاليه شرفتني وحان لهي محكمه اني كديده dib u ogis ay ka aqbal dib u dhigid ay ka aqbalin hadaw wax keeno hadaw wax ay maxkamada hor keeno diyaar u nahay hadaw san hayna inuu codsi weydiiyo maxkamada hor la yahay inaan ka raali ahow yiraahdo ummada raali ahow yiraahdo saas u codsanayn gudoomiyaha maxkamada sare ee ciidamada qalabka sida general Liban Cali Yarow ayaa ka sheegay xiritaanka fadhigan in maxkamada mar kale ay dib u dhigtay kiiskan culayska uu leeyahay awgis kiiska culayskiisa uu leeyahay iyo marqaatiyaashii hadana oo farabadan oo 12 oo cadeyn meeshan ku qoran rabo in maxkamadda la horkeeno sidaas darteeda maxkamaddu waxay u aragtay kiiska dib in loo dhigo xilligii la soo gali doonaa maxkamad dib ay ku soo sheegi doonto wabillahi tawfiiq Cabdiqaadir Ciise warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada waxa ay kala hadashay ama ay kala shirtay baahi waa ka jawaabista baahiyaha bini'aadnimo ee ka jira dalka iyo adkeysiga dhinaca abaaraha Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warbixintan noo akhrinaya shirkani wada tashiga ku aadan ka jawaabista gargaarka degdeg ah una dhaxeeya madaxda wasaaradaha heer federaal heer dowlad goboleed ee dhinaca gargaarka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaana shirka uu socon doona muddo ku siman 2 maalmood inta shirka uu socdo waxaa diirada lagu saari doonaa arrimo la xiriira fulinta mashaariic la xiriirta ka jawaabista gargaarka degdegga Soomaaliya iyo maareynta musiibooyinka Cabdinaasir Cabdi Arusha wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed oo ku hadlay magac dowlad goboleedyada ayaa soo dhaweeyay qabsoomida shirkan waxaan kala aad u mahad celiyay rabaa wasaaradda humanitarian ee dowlad federaalka oo run ahaantii fursadan noo qaban qaabisay
مشروع عن إلى بلاويس وقت بدن جلسين وأم هذه علينا شغلة جلسين إلهي مهدي سواي مركنا على غفير مشروع عواد داهي وقت الله وترجع وحيد قربتك أباري الله بيتونك تضبي تونك لكن وحكوسه هذا وقت حاله هذاك ودلك إنه قال لقيابه أو روابك إني دبنا على لقيابه عنتي رأيك جست ميرا بدل ودلك كمذا مركو كفر حسن هاي وقت في عن أو مناسبة ونوسه هذه وزير كحجانك وزارة الجرجال كحكومة فدرالك الصومالية مدن عبد الرشيد محمود حسن أي سجود أوفا هي أجندة شركا مدن يالي مروين مشروعا كجوابيدا أرمها جرجال كدقدقة قبل أولو يقان شورتي تيرم ريجينال إمرجنسي رسبون بروجكتد استريم وحاو كيمي مشروعاني باهي كتيمي برشدينا آديات ورفاسا مشروعاني وحو صوب بلوضي تاريخ مركي أحايد لابد يكون لحية طبانكي إلا لابد يكون تدبية طبانكي مشروعاني وحا كعوصة دي بانكيغا هرمريت أفريكا رجزارة حدالكا مداني رجزارة حسن علي خيري مركو أركي باهيها يلبتا ومرحلة دل كجرو أيوه وكذل بضي مشروعا بانكيغا مدانا حمزة زعيد حمزة وزير كقرقار كدولة فدرال كصوماليا أيا كبور يكا غيب قلياش شركا إنا يكمير داليان لو ما المود صعنا ووقت إنه جابنا أكسونا لكن حرنا إن جود في عنا إن قلنا سو مشروع كسر وعند مشروع عنا دونه هرجله وقول عن وده جارني أنا جي إمام لكم ولا يجوز إن سكال مركنا إن حرنا إن آدم في بوا هذه إن وده شقين عن حوجنا سان ماشان وقلنا شركة ما نوفرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته علي عبد القادر علي ورباهين تقرن كصوماليات مقدشو madaxweynaha dawladda goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kulan Muqdisho kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya qaar kood ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed waxaana looga hadlay kulankaasi xaaladaha deegaanka wariyaha Umar Xasan Cali ayaa faahfaahinaya kulankan oo ahaa qada sharaf madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho ugu sameeyay xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo qaar kood ay yihiin wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay baahiyaha caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira Koonfur Galbeed iyo sida wax looga qaban karo iyadoo xildhibaanada federaalka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ay iskaashanayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axiis Xasan lafta gareen oo uga warbixinaya xildhibaanada xaaladda Koonfur Galbeed ayaa soo hadal qaaday howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi iyo xaalado biyo yari ah oo ka jira magaalooyinka qaar ee gobollada Baa iyo Bakool marka guud ahaan deegaanka waafaqnaa Koonfur Galbeed waa mid ka mid ah saddexdii gobolba waxyaalaha weyn baa ka jiray xaaladda ugu weyn oo jirta waxa ay ahayd buugi baa soo baxay jiilal baa ka jiray biyo la'aan baa ka jiray biyaha keeno dadaallo badan oo waas ku dhimay magaalooyinka ugu dardaran biyo la'aanta waa Baay iyo Bakool Baay oo magaalada Baydhabo iyo Tiisoor dhinacaas Bakoolna degmooyinka markii laga tago geeskaas ceelbaku jirto eemidiisa ilaa iyo Buurdaxula iyo dhulkaas meelaha ka jirto meelihii lagaari karay oo aan joognay waxaan ku baabnay in biyo la geeyo guddi yaan u saarnay oo golaha wasiirada Koonfur Galbeed ka tirsan oo gurmad suubinayo deegaanadaasoo dhan gurmadka suubinayo biyo la'aantii aroodaa wayna fiican tahay xaq wax biyo la'aan waxay jiraan inkastoo baadiyaha biyaha dadka sida uga barwaaqay inii howlgallo lagu sugaayo amnigaa socdo oo shalalada hoosana ka socdo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee kulanka ka qayb galay ayaa u mahadceliyay madaxweyne Cabdi Axiis Xasan lafta gareen waxayna ballan qaadeen inay garab istaagayaan maamulka Koonfur Galbeed ayna ka qayb qaadanayaan wax ka qabashada baahiyaha bulshada Umar Xasan Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho Hawlwadeenada iyo mas'uuliyiinta gudiga dib u heshiisiinta qaran ayaa ka qayb galay dhismo xoog leh oo ka soconaya madaxafka qaranka oo dib loogu dhisayo barnaamijka isxilqaan wariyana Cabdirsaaq Xaaji wa Cabdirsaaq Xaaji Salaaban ayaa warkani faahfaahinaya
شغالها شركة قدر استاذ اسمها مدحف كقرق ايا دسا يا دير كوهر مدحف كقرق وحان الله شوبا يا دير ككوهر ايسان مدحف كا وحان الله سوقبتي انت بضان شغدي تالي مدحف كقرق يضو دينا عاكلانا شغدا اي وحكاها يا شغالها يا مسؤولي انت قد قد بهشتين تقرق ومركي افراد قادنا يا دور كودا كو ادان اسحرقان دالكا كودسو أنا شقسي وذا شير اللوجها يا مرحف كغركا وكسو أنا يا دسمة حقلو دبلو قط ضيع تريه هرتن أوح وين كتر الدون تطلقا وأنا مركي أفراد وحن في ليا أرن كاني إن سوماليا ما أنت أيون غندون تاريخ لما إلا وانا حل كستنا ديار بان النهي وحن أم حد علينا هنا ما حد قارسين هنا مدعوينا جمهورية سوماليا محمد عبد الله فرماجو يو رئيس الوزراء إيسا حسن على خيره oo barnaamij kaani u soo fikiray lagu hanuuniyay ilaah baa hanuunka iska leh laakiin ayaga sabab u aha waxa kamid ah shub oo la shubayo madhafka wareegiisi darbiga ah oo la shubayo iyo soo daabulaynta shamiintada iyo ciida oo meel iyo jayga oo meel fog oo la soo dhaweyntiisi intaasan ku qabanay agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maryan Aadan Aamiin ahna isuduwaha barnaamijka sirqaan ayaa si weyn ugu mahadcelisay gudiga dib u heshiinta qaranka oo ka qayb galay barnaamijka sirqaan maanta ay taariikhdu tahay 13 kuna beegan maalin sabtiya oo maalin shaqo cusub ay tahay wadanka oo dhan waxa shaqada sirqaan lahay gudiga dib u heshiinta qaranka oo rag culus ay ku jiraan waa tookadii afaraad geen wareegii afaraad ay ka qayb galaan in isxilqaan aad ay u mahadsan yihiin kalama haraan odayaal rugcadaaya oo iska u qabsa wadanka ku soo dhisay oo gaaminayo aad ay ugu mahadcelinay gabdhana way la jiraan alxamdulillaah way imaadeen waqtigoodana way baxaan shaqada ay qabteen waa ujeedensay ula shubayeen shaqaalihii loogu talagalay inay dhisaan in madxafta say ula shubayeen oo shaqada waa ujeedeen say u daldalayeen carriga jaay waa ujeedeen Kesta kale ururka dhalinyarada badbaado ayaa ka qayb galaya dhismaha ka soconaya xarunta tiyaatarka qaranka oo maraya meel fiican shaqo adagna laga soo qabtay marayaha tiyaatarka qaranka Abwaar Ismaan Abdullahi Guura ayaa markii dambe dhalinyarada ururka badbaado si weyn ugu soo dhaweeyay tiyaatarka qaranka isagoo uga mahadnaqay sida wanaagsan ay isugu soo xilqaameen dhismaha dalka dhalinyarada badbaado organization ayaa ka soo qayb galay isxilqaankii madaxweynaha Soomaaliya oo ugu baaqay ummada Soomaaliyeed raisul wasaare qeyrana uu ku amray ummada Soomaaliyeed iyo wasaaradaha dhan inay ka qayb qaataan waxaan ku faraxsanahay maanta inaad ka soo qayb gashiin dhalinyarada badbaado waa dhalinyaro ka soo jeeda Soomaaliland waxaan isleenahay haddii aan la guuro ee farxad weyn ayay noo tahay maanta adigoo ka jawaabaya baaqii madaxweyne Farmaajo inaad ka soo qayb gashiin isxilqaan wax horey noogala soo qayb galay marka laga reebo magaalada Muqdisho waxaa ka jira xildhibaano ka socday galmudug Cabdiraxaaq Xaji Saleeban warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho ururka haweenka qaranka ayaa bogaadiyay howlgalada ciidamada ay wadaan iyo sidoo kale howlaha amniga ee lagu doonayo in lagu xasiliyo nabadgelyada caasimadda warbixin arrintan la xiriirta waxay noo hayaa wariyaha Cabdullaahi Muxuddiin Codka kulankan ayaa waxaa isugu yimid xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka waxana ujeedkiisu waa sidii ay u taageeri lahaayeen howlaha lagu sugaayo abniga iyo howlgalada ay wadaan ciidamada qalabka sida isla markaasna ay ku muujinayaan garab istaagga dowladnimada xogayaha waaxda abniga ee ururka haweenka qaranka Abshuru Axmed Maalin oo ka hadashay kulanka ayaa tiri gabdhaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed waa gabdho runtii soo maray marxalada kala gedisan oo aad u dhibaato badan oo culus oo xanuun badan yahay qaarkood waxaan maanta diyaar u nahay oo halkaa isugu nibid kaalintii aan ku lahayn dalka xogayaha waaxda xiriirka gobolada iyo degmooyinka ururka haweenka qaranka Bila Maxamuud ayaa ka codsatay haweenka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladnimadana diidan dib u noqoshada waxaan maanta isugu imaanay abniga waad u jeedaan ka jira wadanka in uu baryahan dambe ay xaaladiisu ay xun tahay laakiin hadda ay ka soo fiican tahay sidii hore maadaama ay dawladdeenii ay garab istaagtay meel walba ciidamada howl fiicanna ay qabatay
hadaanaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waan garab istaageynaa waana garab istaagi doonaa waana garab istaagi jirnay okayaha waaxda fayadhowrka ururka haweenka qaranka Falxadu Fulaan Haaji ayaa sheegtay in haweenka wali goodba ay hormuud ka ahaayeen nabad soo celinta waxaan diyaar u nahay oo heegan u nahay inaan dalkayna difaacano mar rabno in aan dib u laabano anaga waxaan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaan horay u bilaawnay sahay la siinayo ciidamada Soomaaliyeed tiina waa ku taaganahay marka waxaan u sheegayaa dawladda iyo baarlamaanka inay horta koow ayaga isku duubni na tusaan gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulashe Axmed Gaballe oo ka hadashay kulanka ayaa ugu baqday haweenka Soomaaliyeed inaysan ka gaabin kaalintoodii lagu yaqiinay haweenka Soomaaliyeed taariikhiyan waa laga hadlay wixii ay dalka iyo dadka u soo qabteen waxaa la sheegay inay ahaayeen sabata bixiyayaashii iyo gumaysi ka xoreeyayaashii hadda waxay taagan tahay dalka Soomaaliya waa dal ay ummada Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay maanta ku midaysan tahay inay ka shaqeyso dawladnimadeeda inay u shaqeyso danaheeda guud oo danta gaarka ah laga hormariyo danta guud haweenka Soomaaliyeed oo ku caan baxay taariikh ahaan la og yahay inay yihiin sabata bixiyayaasha ummada Soomaaliyeed mar walba u taagnaa dalkan hadday cadaw ka caabin lahaayeen iyo hadday colaad kala sokeeyo la dagaalami lahaayeen iyo hadday caruurta badbaadin lahaayeen iyo hadday isgarab istaagi lahaayeen ummada Soomaaliyeed dhinac walbaba haweenka Soomaaliyeed maanta waxay u taagan yihiin Soomaaliya way daashay haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay hormuud ka ahaayeen halgamadii xornimo doonka iyo diminta colaadaha sokeeye Wasiirka xanaanada xoolaha ee Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeer ku tagay sayladaha xoolaha lagu iibiyo ee degmada Jowhar isagoo u kurgalaya saameynta jiilaalku ku yeeshay nacfiga xoolaha. Wariyeena Abuukar Maxamed Bacadla ayaa warkan naga soo diray Jowhar. Mas'uuliyiintani maanta booqatay sayladda xoolaha lagu kala iibsado ee magaalada Jowhar ayaa waxa horkacayay wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana booqashadiisa ku wehliyay maamulka gobolka kan degmada iyo mas'uulinka socota hay'adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee qaabilsan daweynta xoolaha waxayna kulamo kula qaateen dadka ka ganacsada xoolaha iyo kuwa dunyada dhaqda waxayna wax ka weydiiyeen baahiyaha ay qabaan waxayna u sheegeen in ay u horeysay biyo la'aan iyo sidoo kale daawo la'aan ay jirto loona baahan yahay in gacan laga siiyo sida ay sheegeen ka hadlay mas-uul ah hay'adda Saleerba oo ka mid ah hay'adaha koolgasha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qaabilsan daweynta xoolaha waxaan u joognaa xogta xoolaha inaan aruurino mar walba si xoolo caafimaad qaba loo helo xoolahaas inta badan xogtooda waa aruurinaa waa helnaa sabti walba ama isbuuc walba meesha xoolaha isku yimaadaan kadib xoolaha ribootkeedii aan sameynaa hay'adda FAW iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabeelle markaas aan ribootka u gudbinaa gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtar Ismaan Baare ayaa ku amaanay wasiirka sida howlkarnimada ah ugu shaqeynaya bulshada Hirshabeelle madaxdooda ay codsadeen inaan soo wareejino oo magaalada aan kusoo wareejino iyo meelaha ay howlaha ay ku leeyihiin sidaasoo kale ayaan usoo dhaweynaa wasaaraddaada iyo adigaba waxaan leeyahay soo dhawaada waxaan diyaar idinku lanahay howl kastoo la qabanayo inaan gacan idinka siino ugu dambeyntii wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaan maxamed ibraahim cali sambuur halkaas ka hadlay ayaa u ballan qaaday xoolaleyda in baahiyahooda sida dhaqsiha badan laga dabooli doono marka waxaanu tagnay hadda suuqa xoolaha ee Jowhar waxaanu riboorbada ka aruurinay xoolaleyda waxaan noo sheegay in baahi xoolaad ay jirto baahi xoolaad ay timaadana baahida dadadnu ay ka daba timid oo xoolihii aynu wax aba yaraatay aynu goynin ka wasaarad ahaan waxaan u raadin doonaa meel kasta oo ay ka heli karaan xoolahaasi ama calaf ama caws xoolaleydan si ay qaabkii u heli lahaayeen sida in la quudiyo ama kaash loo sameeyo Abuukar Maxamed Bacadle warbaahinta qaranka caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar waayag dood cilmiyeed ku aadan baahiyaha bulshada iyo sidii looga soo talagelin lahaa mashaariicda deegaanka laga fulinayo ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug warbixintan waxaa soo diray wariyaha Maxamed Cabdi Maxamed
dad cilmiyeedkan ayaa maanta lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka galmudug waxaana soo qabanqaabiyay macadka cilmi baarista ee heritage iyadoona ay ka gacan siinayeen somali stability fund iyo jaamacadda city university ugu horeyn waxaa daah furay wasiirka wasaaradda qorsheynta galmudug cabdikaafi maxamuud waxa uuna sheegay in loo baahan yahay cid waliba in ay ku fakarto isla markaana ay keento wax ummadda muhiim u ah inta doodu ay soconayso waxa galmudug dan u ahnaa inaad samaysaan telefoon aanan ku dheeraado makarafoonka uguma aanan talagelin wixii human capital sidii aan u dhisan lahayn aynu ka fakarno in qofka la dhiso waxbarashadiisa iyo dhankasta anigoo ku hadlaya magaca dhammaantiin gaar ahaana madaxda horteeda fadhiisa magacooda ku hadlaya haddaad ii fasaxdaan shirka waa furayaa sidaas ayuu noogu furay aad iyo aad umaadsantay doctor axmed mahdi oo ka mid a ka qayb galayaasha ayaa waxa uu xusay in qof waliba looga baahan yahay inuu usoo jeesto horumarinta deegaanada dowlad goboleedka galmudug in alla intii karaana dadka muxuu ahay mas-uuliyiinta ah aqoonyahanka jooga meesha gaar ahaan qaybaha la tilmaamay ee caafimaadka waxbarashada shaqada arrimaha guud ahaan bulshada dadka ka jooga inaan muxuu ahay wax alla wixii afkaar ah ee ku saabsan horumarinta muxuu ahay dadkanaga aqoonta leh si dalkii uu horumar dhismo u gaaro inaan ku dadaali doono wixii afkaar aan haynona aan bixi doono insha allah annagoo soo koobkoobayna alle idankiis waan ka mahad celinaynaa muxuu ahay heritage arrintan ay isu xil saartay insha allah waana rajaynaynaa inay miro dhal noo noqoto ugu dambeyn doctor aweyse cabdulaahi oo ka socday macadka cilmi baarista ee heritage ayaa waxa uu ka warbixiyey dood cilmiyeedkan ay ku qabteen magaalada dhuusamareeb isagoona xusay in meelo kala duwan lagu soo qabtay waxa uuna ka warbixiyey waxyaabaha looga gol leeyahay maanta iyo kulankan oo daafurkan aan gobolkan ku qabanay ee dowlad goboleedka galmudug waxaan mashruuca kusoo qabanay deegaano ka mid a soomaaliya oo dhan waxaan ugu horreysay waan tagnay dowlad goboleedka jubbaland puntland baan tagnay hirshabeellaan tagnay koonfur galbeed baan tagnay maantana waxaan joognaa galmudug waxaan u nimid inaan ogaano xaaladda caafimaad xaaladda waxbarasho iyo xaaladda shaqa abuur maxay yihiin baahiyaha jiro deegaanka uu baahan yahay waxaa laga yaabaa gobol kasta ama state kasta inuu leeyahay khayraad gooniya marka qorshe la dejinaya marka waxaa lagu bays garanayaa baahiyaha ka jira iyo fursadaha ka jira annaga waxaan u nahay diyaar oo maanta meeshaan u joognaa inaan idin xoogaa la waraysanno inaan idin ka waraysanno baahiyaha waxbarashada iyo shaqadii shaqaalaha iyo caafimaadka ee deegaankan ka jira maxamed deeq cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuusamare degmada balcad ee gobolka shabeellada hoosena waxaa lagu soo warramayaa in ay ka socdaan howlo lagu diyaargaroobayo oo baaxda waxbarashada ay ugu diyaargaroobayaan imtixaanka dowliga ah ee dhowaan dhici doona kaas oo dugsiyada sare quseeya wariyeena maxamed amiin yabarow ayaa nasoo diray xilli uu soo dhow yahay imtixaanka dowliga ah ee dugsiyada sare ayaa degmada balcad waxaa ka socda u diyaargarow baaxda waxbarashadu ku abaabulayaan ardayda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee ifgreen ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen maamulka iyo baaxda waxbarashada kaas oo looga hadlayay horumarinta waxbarashada degmada waxaana waalidiinta lagu baraarujiyey inay caruurtooda iskuullada keenaan halka ardayda sanadkan dhammaynaysa dugsiyada sare la faray inay imtixaanka dowladda galaan ardayda ka qalinjibinaysa dugsiga sare ee iskuulka ifgreen ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino lagu dhiirigelinayo maamulaha iskuulka ifgreen oo munaasabadda soo qabanqaabiyey injineer cusmaan maxamed mukhtaar juulis ayaa ku dhiirigeliyey ardayda waxbarashada waxaan la hadlaa ardadaan la hadlaa you approach the door of knowledge waxaad u dhowaatay albaabkii waxbarashada u dhowaatay ma aha albaabkii inaad gashay maaha haddaa isu haysato inaad qalin jibisay oo dugsi sare ka baxdaa isu haysato maya waxaad un u dhowaatay albaabkii waxbarashada u dhowaatay maahayne xataa ma gelin weli waxaan ku adkeehaa ardadaas maadaama albaabka ay u dhowaadaan inay galaan albaabka waxbarashada inay galaan si ay uga meri dhaliyaan ujeedkoodii ahaa inay waxbartaan ay adduunka wax ku taraan qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay aqoonta ay ka barteen iskuulka iyagoo ku dhiirigeliyay dhalinta asaagooda ah waxbarashada ciisuhu maanta gima dulgeeyo
anything is our passport. Whereas in absence of peace, we cannot achieve anything for a positive nature, either as individuals or a community or even at the national or international level. Abdulqadir Mohamed Ismaan Jesto oo ka mid ah qoyaanada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda. Ogow cunugaaga marow ku baahan yahay hadaadan u heelin Ilaahay hortiisna waa kugu qabsanaya sababta cunugaaga wuxuu xaq kuu leeyahay barbaarin iyo waxbarasho xaq kuu leeyahay inaa intaas ka bixisa hadaad ka bixin weyso cunugaaga weliba aad kala filisho oo aad gabdha inta tiraa gabdhaha guriga ii jooga wiilashana waxbarta aad tiraa cuqubo waaye maxamed amiin yabaru warbaahinta qaranka soomaaliyeed degmada balcad gobolka shabeellada dhexe talihii sirdoonka ee waddanka suudaan ayaa sacsilay xilli dalkaasi ay ka socdaan ama ay ka dhacayaan tallaabooyin isbeddel siyaasadeed xambaarsan wariyeena aamina ladan axmed ayaa soo jeedinaysa taliyihii sirdoonka ee dalka suudaan saalax quush ayaa xilka iska casilay laba maalmood kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi suudaan jenaraal cumar xasan al bashiir oo ay aada isugu dhowaayeen sidaasi waxaa xaqiijiyey golaha milatariga ee dalkaasi iscasilaada saalax quush ayaa waxaa aqbalay madaxa golaha milatariga ee dalka suudaan cabdulfataax burhaan cabdiraxmaan xalay waxaa iscasilay axmed cawd bin cawf oo ahaa ninkii hogaaminayay howlgalka milatarigu awooda uu dalka kula wareegay kadib markii banaanbaxyaasha ay joogsan waayeen waa banaanbaxyadu ay joogsan waayeen khamiistii aan soo dhaafnay ayay ahayd markii madaxweynaha dalkaasi suudaan xilka ay ka tuureen ciidamada dalka suudaan madaxweyne al bashiir oo suudaan maamulayay tan iyo sanadkii 1988kii militariga xilka la wareegay waxa uu cadeeyay in hadafkiisu uu yahay talada dalka in lagu wareejiyo dowlad rayid ah oo markaasi lasoo doortay balse waddanka ay sii hogaaminayaan laba sano oo diyaar garow arintaasi loo galayo daawadayaal halkaa buu noogeegyahay warkii caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka soomaaliya